kulanti wanaagsan baa wadayaal halkani waa Fagaare TV ku soo dhawaada baahinteena qodobada ugu waaweyn waxa qaybka dawladda Turkiga oo si weyn kaga naxsaabi Ahmed iyo degnina adagu ay siisay dawladda Itoobiya dagaal halis oo culus oo ka qarxa gobolka iyo Soomaaliya Itoobiya oo hadaladii ugu kululaa isdhaafsaday xilli ee heegan galeen ilatiriya Masar waxaan halkani idin kugu soo gudbi doonaa xisadda gobolka oo laba kacleysay Soomaaliya oo garabyo lama filaan ah heshay taba halkii ku dabay doona duulaankii iyo dhaarti Itoobiya ee gaaritaanka biyaha badda cas Abi Ahmed oo xaaladda ay ku xuntahay iyo Itoobiyaanku oo xaqiiqsaday inuu san dagaal ku qaadan kirin qayb ka mid ah badda Soomaaliya xilli dagaalka gobolka uu gaaray meel xasaasiya go'aanka Turkiga ka soo baxay iyo farriinta loo diray Abi Ahmed digniinta adag ee Itoobiya la siiyay xogga dheeraad ah iyo nabaahinta aan ku daaqaadi doona u diyaar garoobay kusoo noqod wanaagsan daawad iyo waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwa kale inuu guda galno koobeed bagna YouTube saacadada nagu xiran qaybka noqosi aad u hesho warar warbixinaha iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyaynu alaba halkan ku daaqaano wixii aragtay afalada hoose ee committee-ga ayaa nagu reebi kartaan ku bilowno dawladda Turkiga ayaa si weyn kaga naxisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo waayay dambaba qaadanaya go'aanka qariska tuurnama isla markaana gobolku ku aasinaya dagaal baaxad leh oo ogeyn faa'iidada Itoobiya ugu jirta balse dad badan ay tilmaamayaan inay tahay cidda ugu daran ee xilligan ku burburi karto taas oo ay sabab u tahay in Itoobiya tahay dowlad kale socoto aan xilligan dagaal gobolka ah ka dhacaan u dulqaadan karin wixii ka dambeeyay shisbaneedka Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland ay wada gaareen ee qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya Itoobiya ay ku xalaalaysanaysay sidoo kalena madax bannaanida iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay waxa gudubtay ayaa xiisadda meel adag gaartay Soomaaliyana waxay gashay dagaal diblomaasiyadeed ee jilbaha dhulka loogu dhuftay xabashida isla markaana runta loogu sheegay in bad iyo bari Soomaaliyeed xilligan awood iyo xaalad midna aysan ku qaadan karin dowladda Turkiga oo tan ka duuleysa isla markaana heshiis difaac iyo mid dhaqaale kula jirta dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan adag oo amaamirka madanbaysi lagu siiyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ah inuu faraha si degdeg ah kaga laabto ama uu ka noqdo wax walba oo heshiiskii maamulka Soomaaliland uu la gaar ah Turkiga uu sii tiisa arrimaha dibadda wakiilka madaxweyne Erdogan ayaa la xaqiijiyay inuu xiriir toos ah la sameeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed siiyana amarkan adag oo ah hadduu uu qaadan waayo inuu yahay mid ay cawaaqib xumo adag Itoobiya ka soo wajihi doonto isku daygeeda hadduu u noqdo mid dagaal ama uu gobolka ku aasiyo dowladda Turkiga ayaa si adag sheegtay Itoobiya inay gadaal ugu laqi doonto riyada iyo isku dayga xilligan ay wado taas oo ah mid aan dhaqangal noqon karin isla markaana muhiim ay tahay inay ka waantoodo wax walba oo xaalad halis ah gobolka gelin karo go'aannadan adag ee ka soo baxay dowladda Turkiga iyo qorshahan mar kale xasaasiga Itoobiya labada lugood ee la doonayo iyo indhaha in looga tuuro isla markaana riyadeeda iyo gaaritaanka biyaha badda cas oo dood badan ay ku gadaaman tahana ayaa loogu baaqay in dagaalkooda aysan noqon doonin mid xilligan dhaqangal noqdo dad badan ayaa qaba halkii loo saadaalinayo inuu dagaal ka qarxo awdal iyo sayil ahayd inaysan dhacayn balse meesha la isku farasaari doono ay tahay koonfurta Soomaaliya maadaama ciidanka Itoobiya ee xilligan waddanka jooga qaarkood sharciga ku jooga kuwo kalena ay yihiin kuwo sharci darro ah ayay dowladda sheegtay in dagaalba aan lagu qaadayo xilliga rasmiga ee waqtigooda dhammaada haddii ay u dhaqangeli waayaan go'aanka sidoo kale Soomaaliya waxay qaadanaysaa howlgalkan qayb ka noqon doona Itoobiya isla markaana wax awood aysan ku lahayn oo dowladda iyada ay xulanaysa dalalka ka qayb galaya waddamo si weyn aan la isku tusin ama dagaalka xilligan uu ka dhaxayo Masar qayb ka tahay ayaana ciidankan qayb ka noqday Itoobiya ma muuqato go'aan ay kaga noqonayso heshiiska ay la gaartay maamulka Soomaaliland oo ilaa iyo haatan ay ku dhiiri lahayd dhaqangelintiisa taas oo muujinaysa intuu leegyahay culayska baaxadda leh ee beesha caalamka iyo dowladda dhexaba ay saartay Itoobiya taas uu xaqiiqsaday Abiy Ahmed ujeedada ugu weyn ee xilligan ra'iisul wasaaraha waddankaas uu ka leeyahay isku tuur go'aannadan iyo qorshayaashiisa gaarka ah waa mid loo badinayo inay tahay inuu markaan sii dhaqdhaqaajiyo ama uu lugaha doonayo in uu ku dhego guud ahaanba nabadda gobolka xisadda geeska afrika ayaa dhammaanba wadamada caalamka walaac ka muujinayaan si gaara saaxiibada soomaaliya ayaa markaan taageero aan kala har lahayn u muujiya dalkeena tilmaamana inay muhiim tahay in Itoobiya ay xaqiiqsato waaqiciga jiro go'aankan adag ee dowladda turkiga iyo mar kale tilaabada looga naxiyay Abiy Ahmed ayaa ah amarkiisa inuu tahay inay degdeg kaga laabato heshiiskaasi haddii intaasi la waayana Itoobiya darbaxyo kulul ku dhici doonta qaybna ka noqon doona dowladaha isfarasaarayaan Turkiga maadaama biyaha Soomaaliya xilligan uu ka wada baarishidaal maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa sahaminta ay dhowaan gaarayaan tanina waa xaalad kale oo Itoobiya aan farxad gelinaynin haddii Soomaaliya baddeeda laga soo saaro qayb ka mid ah xirmooyinka gaaska iyo saliidda
ayaa xaqiiq ah in aysan Itoobiya ku dhirin karin gaaritaanka biyaha badda cas xaaladana intan ay ka sii adkaanayso maadaama loo baahanayo sugitaanka amniga iyo guud ahaanba ka hortagga wax walba oo khatar gelin karo mustaqbalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah daris dagaalo hore kaga soo dhac baxeen dalal iyo dad ay ka dhaxeeyaan ama deegaan ayaa xilligan mar kale xiisadooda halkii ugu ba'nayd ay gaartay Si kastaba ha ahaatee mid ka mid ah dagaalkii ugu cuslaaya gobolka xilligan ka qarxay oo dagaal diblomaasiyadeed oo mid military isku sababi karo Soomaaliyana waxay heegan u gashay guud ahaanba inay ka jawaabto isku day walba Itoobiya xilligan garwadeen ka tahay qorsho walba oo lagu fashilin karo riyada Abiy Ahmed iyo wax walba oo xilligan meesha ka saari karo maweelada ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee maamulka gobolada waqooyi ah aqoonsi ayaan ku siinaynaa dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Itoobiya kaga adkaatay wax walba oo filashada Abiy Ahmed ayaana hoos loo dhigay tan oo muujinaysa halka xiisadaha dalalkan gaartay si kastaba dawladda Turkiga degnin iyo go'aan adag ay islaam meel siiyeen Abiy Ahmed waxayna dul dhigay amaamir adag taas oo ah inuu si degdeg ah kaga laabto wax walba oo dhaxmaray maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya Somaliland iyo Itoobiya Turkiga ayaa runta u sheegay inuusan heshiiskan dhaqangal noqon karin cawaaqib xumo iyo dharbaxyo kululna ay kala kulmi doonto Itoobiya muhiimna ay tahay inay fiiriso maslaxadeeda gobolka iyo waxa danta u ah Soomaaliyana ay wada hadal la gaarto si kastaba ha ahaatee xiisadda ayaa meelshi ugu adkeyd gaarta Turkigana waxa uu qaatay go'aan adag oo kaga dhaqanay ama kaga dhabaynayo heshiiskii difaac iyo midka wax soo saar ee arrimaha dhaqaalaha ee labada dal ay wada gaareen dhanka kale dowladaha saaxiibada la iyo xulufada gobolka ee Soomaaliya ayaa qaatay go'aanno qaraar oo ka dhanaa dagaal baaxad leh lagula galay Itoobiya dalalka Masar iyo Eritrea ayaa go'aanno aan farxad gelin si toos ah ugu dhawaaqay madaxdooda oo wada jiraya Soomaaliya in xilligan la dhisayo xulufo baaxad leh oo gobolka iyo wax walba oo ka hortagi karo duulaanka riyada ee Abiy Ahmed waxay sheegeen in mas'uul wadamada biyaha badda cas kulaylaya iyaga ay ka yihiin cid walba oo xilligan laga hibeysanayo Itoobiya ayaa nabadda geynayna ama door ku yeelan kartana ma jirto waxa dalalkan u sheegay in Itoobiya dalkeeda imaansato ayna tahay waddan xiran oo aan bad lahayn muhiimna ay tahay kaliya waxa ay wax ku heli karaan inay tahay in wadamada dariska ah ay ganacsi la sameeyaan maadaama 120 milyan ay muhiim tahay inay tahay mid faa'iidada kaliya heli karaan ay tahay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo wadamada kala duwan ay la galaan balse hadii dagaal u jeestaan ay tahay cidda ugu badan ee ku jabeysa xilligan cawaaqib xumada ugu adagna dhankeeda wajahayso si kastaba ha ahaatee go'aannadan adag ee Masar Soomaaliya iyo Eritrea ay qaateen ayaa dhankeeda saameynaysa Abiy Ahmed xaaladda ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana markan adag iyadoo wax walba oo isku daygaysa meesha ay ka baxday dhaqangelin la ayaa heshiiskii maamulka Soomaaliland uu la gaaray kuna dhiirranaya inuu aqoonsi ama dowlad u aqoonsado maamulka Soomaaliland oo 33 sano in ka badan oo gaaf wareegayay in uu Soomaaliya ka badax bannaanaado baraadka xilligan waa naga inta dib inta u kulmi doona saaxiibayaal nabadgelyo